ilaahay baan uga mahadcelinaynaa hawshii la isugu yimid oo waqtiga la rogrogay muddada halkan maanta loo fadhiyay iyo caaway noogu dhammeeyey si guul ah iyo isafgarad. taas mahad dhammaanteeda ilaahay baa iska leh. intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeyno dadkii soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February, mansab kasta iyo magac kasta ay leeyihiin. intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana caafimaad Allah siiyo. runtii waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay, soo abaabushay, ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay, inaadaba ku mahadsan tihiin. annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarkeennagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada Muqdisho. ilaahay subxaana wa tacaalana waa annaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey. dhammaanna mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay u tanasushay, isaga soo dhowaatay, waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. intaas kadib dhacdadaas waxaa laga gaaray safgarad sidii hore lagu akhriyey statementiga, iyo sidoo kale mudaharaadkii ay ku baaqeen ama ay cilaamiyeen midooda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay waqtiga uu dhacayo, xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay kasoo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midooda murashaxiinta. waa xusid mudan in aad iyo aad laysu soo dhowaaday, wax badan la rogrogay, la gorfeeyey, jawi deganna lagu wada hadlay. hadda kadibna aan ku kalsoonnahay inay sidaa ku socon doonto hawsha, iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaalin uga dhici lahaa loo wada geli lahaa. iyadana runtii jawigaasi wuxuu ahaa jawi hididiile leh, ummadda Soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo kasoo ka dabamarinaysa. waxaan ugu baaqaynaa cid walba ama walaal kasta oo ka maqan arrimahan in waddanka doorashooyinka ka dhacaan laga baxo waqtiga isbeddelku si u dhaco sidii loogu talagalay inay kasoo qayb galaan. waxaan cid walba ugu baaqaynaa in dhinaca wanaagga gacan laga geysto, dhinaca is-imaadka iyo heshiiska gacan laga geysto. aanay cidna ka qayb qaadan wax sii fogeynaya ama wax sii kala durjinaya. waxaa runtii xusid mudan qof kasta oo mas-uula ama dadkeenna mas-uuliyiinta ah in lagala ka rabo inaan mar walba ku dhaqaaqno ama aan ka shaqeyno issoo dhowaanshaha iyo in doorasha dalka iga dhacdo sidii loogu talagalay inaan ka shaqeyno. aanan marna ama deegaan ama dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiintu aynu ku matalin wax keeni kara kala fogaansho. taa cid walba waxaan leenahay arrintaas halaga digtoonaado, hana laysu yimaado doorashadii iyo arrimaheediina hore aan annagoo heshiis ah oo walaal ah oo doorashadu tahay xalaal aan hala wada galo. arrintaasna waxaan dareynaa baaqaas. waxaan leenahay jawigan iyo wadahadalkan caawa halkan ka dhacay runtii wuxuu yahay mid farxad leh, mid bishaaro leh, mid rajo fiican gelinaya dadka Soomaaliyeed. inaan hore usii wadno, hore loo sii wado ayaanan rajo weyn ka qabnaa kuna kalsoonnahay. waxaana leenahay warkii iyo xaaladii aan la soconayn waqtiga doorashada meesha halaga daayo yaan meesha la soo gelinin. cid walbaan sidaan ugu baaqaynaa. waan mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.